marka walaalay anagu waa dhibanahay, waa la socotaan, 22 jir ayaa la iga dilay oo weliba agoonnimo ayaan ku soo kariyay. Xasan saasoo kale, walaashay Faadimo saasoo kale. Dowladdeenina Ilaahay khayr ha siiyo mataqaanaa, xamar baab waxaa laga bixiyo la'yahay mataqaanaa 4.5 iyo loomar dhamo iyo ayaan weli taaganahay carcar sameeyaan ayaa weli aan ku jirnaa. Anagana runtii waxaan aaminsanahay kan Muqdisho ku nool iyo Baydhabo ku nool iyo Kismaayo iyo Puntland iyo Galmudug iyo kan halkan ku nool waa dhiban kaasa ka raaxo badan. Because waxaaba dhibaatada ugu weyn waxay tahay meel aan community lahaynba. Maanta waa ilmeeye aniga Xasan, meeshaan joogna maanta waa ilmeeye aniga. Ilaahay uu naxariistaani wiilkayga mataqaanaa Xasan Imaan Xuseen reer Sheekh Suufi uu ahaa. Waa la socotaan mataqaanaa wiilkii oo Ilaahay ku sababina waa cafi. Dad badanaa Xasan wuxuu rabay inuu police officer noqdo ayuu rabay. Anigana mataqaanaa waxaan u geeyay mudane Qeyra ayuu la kulmay. Wuxuu la kulmay mudane Farmaajo, wuxuu la kulmay mudane muxuu ahaa ii sheeg Maxamed Sheekh markaas ahaa taliyaha booliska. Laakiin Ilaahay mataqaanaa ii sheeg inuu booliis noqdo ma qornayno. Halkaas ayaa mataqaanaa dhiiggiisa yaal, waa dhintay. Xasan marka dad badanaa waxaa isweydinayaan maxaa ninka wiilkaaga dilay, maxaa u cafisay? Wallaahi been idilma sheegaya, hadduu wiilkay ku dili lahaa Muqdisho hala ii dilan dhihi lahaa, hala ii qasqaaso. Laakiin xabsiga ku yaal UK uma ogol wiil Soomaaliyeed inuu mataqaanaa la geeyo. Wiilkayga afar wiil ayaa disha, afar ayaa iskugu tagtay. Mii maqlaysaa? Afartooda qof ii qasbi ma lahayn, qof mataqaanaa xoolo kama raba, dhiig kama raba. Maantana waxaan rabaa mataqaanaa dhiig kama rabo, waxba kama rabo, waa cafi Ilaahay gujigiisan ku cafiyey. Walaashay Aamina waxa ay ka hadashay ayaa jira. Aniga waxaan ahay gudoomiyihii Jaal and Mother daqoolada caruurta u dhaqdhaqaaqda. Wiilkaygii 2018-kii lagu dilay, even lama soo saarin dadkii dilay. Qofkii dilay la helay oo dawladdu ay maxay aheyto ay barnaamijkaas ay heerkay rabtay ay ka gaartay wax dhan waay. Laakiin cunugeyga 17-year-old uu ahaa, nin jaamacad u socdu ahaa, nin aqoon lahu ah, iskuulka Akambeeli la yiraah, dadkoo dhan waa yaqaanin masawiradiisi ilaa hadday ku dhegan yihiin. Markuu ka baxay GCC-gii, ninkii wuxuu ahaa cunugii labaad uu noqdo oo maatiska. Weligay makrafonka ma hadlan cawada kahor, telefishinna suma soo dhigin. Sababta caawa isoo istaajidana waxaa waaye been ayaa isoo istaajiyay hooyooyinka Soomaaliyeed ku dhaca, iga bilow aniga Abaay Faadumo Aamino iyo boqolaal kaloo badan. 2018 ilaa up to 19, 2 years markaan kasoo qabno minimum waxaa dhimatay 100 wiil. Ma isweydiiseen waxay u dhimatay 100 wiil? Weligay ma arag community mira dhalle. Ilmaha markay la dilo waxaa lagu soo taxsiyeeyaa guryaha hooyooyinka, halkaasayna ku dhammaataa. Demonstration ma jiro, mudaaharaad ma jiro, ma jiro maxay ahaatay isu soo bax. Hoosinada waa lagu mudaaharaadi karaa, Dan Street waa lagu mudaaharaadi karaa, qofkuu diidaysa male ma isku soo taxallujiyaan. Communityyaduna hadda benefitkooda ku jira inaynan mudaaharaadino, meeshooday ku qarsoon yihiin inay wixii bajad ay hoosinkaas ka rabaan ay ka helaan. Marka adiga dan maba kaaleba micnana ma sameynaydid. Ana cid i dhegaysaysa ma loo shacabaaba ah, community ma ihi. Soomaali waxaan ka rabaa yaysan ka cabsanin inay mudaaharaadaan, ma ahan inaadan ka cabin. Ilmahaadu qoolay dhimata ma aha, waa qof noole kaa baxday ee xanuun badan leh. Haddaa mudaaharaada maxaa u mudaaharaada cid ku dhiimaysa? Laakiin sharciga soo mar, biliiska la shaqeeye dhibtaha qarsan inoo sheego. Waxaan inin leeyahay Soomaaliyeey, kakaca fadhiga 100 wiil inay 2 sano keliya kaa dhimato waa wax laga naxo. Without reason, shimbiro shimbiro aysan u hirtin. Dawladdu waxay samaysaa Ingiriiska, qofku wuxuu mutaystay ku xukuntaa, qofna lamaba soo qabta qofki dishay, qofka kalena maxay ahaatay 15-16 sano siduu kiiska ay u arkaan u siiyaan oo juurigaas ugu maaragtay u sheego ayaa la siiyaa. Ilmaha maxkamadaha lala taagan yahay, hooyooyin keliya haa wada. Subxaanallah, ragaca u badan tihiin waragow kakaca. Aan Soomaaliyana ilmaha lasoo celiyo ee ku balaanbalaaya meelaha cidlada iyo kuwa jidadka joogo xeryada collegeka oo siyaad barfuro kale ha u furaano, ha ku xareeyaan jidadka, ha ka caruuriyaano. War bajadka annaga hooyooyina qurbaha joognaa dhiibayna. Isku duwid laa la rabaa
ilmi daday fahmayaan la raba daday fahmayaan ma joogo meeshi ha cunta Soomaaliya taala ya qayo ilmaha uu naxariista qurbaha ka yimide halaga daaya maarkta dhibaatada iyo caayida dad fahmaya waa in loo sameeyaa xiriirana loo sameeyaa lagu looga bixiyo wax walbo raaliga ahada waligaa telefishin Soomaa istaag laakiin caawada ciira isoo istaagay